مبروك مبروك ما شاء الله مبروك.
ma la hubaa inaanay maqlooyin ade bilaaw horta ade kaamirmeenka waa kanaa maxamed waayo maanta haye marka meehan maanta waxa uu fadhinaa farxaddii boqolkii subscribe oo inta kana laakiin farxadda waxa arki jiray farxadda waxa arki jiray soo buufin la bujiyay wax mal bujiyay biya maanta ay buufin mal bujiyay ha ay mal bujiyay abba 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 wana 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 ay inta maxay yaala marka this is view waa dabaaldegii iyo hambalyadii adna channel oo gaartay 100k subscribers waxayna maanta u dabaaldegaysaa guushaasi weyn ay gaartay iyadoo samaxay ka leedahay arintaas adna haye aad iyo aad ugu faraxsanahay farxaddaaneeti waxa ka shaqeeyay waa iniga dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad oo mahadsan tihiin farxaddeeda maanta ma la soo koobi karo waxa waaye ana idin soo niyeysaa toorta annaga inay cuneynaa toortada inigana maasha allah ka niyeysta xaggiina amira waxay ahayd before camera woman today is waxa waaye hoos ana la wareegay maanta maanka weyn aan qabtay haye marka waxaa rabaa inaan u mahadceliyo asxaabta oo ku xiran adna channel haye heerka maanta la taagan yahay idinka madaxiina lagu gaaray adiga nolo shaqeeyeen maalin walba qof walba oo maarek adna channel ku xireen aad iyo aad ugu mahadcelinaa waxaan rabaa inaan idin weydiiyo okay waxaan rabaa inaan idin weydiiyo labadiin horta walaal ma tiin dad badan aan shaki geliyo arintaas ani adna walaashay waay urdeena waayo guriga abbo iyo igu celi kaas igu celi wajibaadna ku aadiyay maxaa waayada urdiin mahno maalin dambu waa yarha ka maqlo waayahay danaana marka hore ku ahayd danaana ridwaan iid isku fac waaye iidaana dhasha waana kanaa waayarahana waa leedahay iida u taalaa welcome welcome toortada yaana la cunahay maanta maanta asxaabta anaga ni cunayna idinkana waa niyeeseesinya saasmi okay welcome
مانتا حفلة دان أما فرحة دان كسو خيب قشي ولا شينا حميدة أصحابة أدنى congratulations كل جين فرحة لي خيب وين أيك خاضتي ما شاء الله ما شاء الله وحن قبط الملك أصحابة أدنى أنك وحوائنا لحظة بلوضة ما تدحظة بلوضة صعدت الله بخل ما شاء الله إن شاء الله يا ساسا رجيني إن شاء الله حميدة أدنى لما تينا هذا وما سنتهين نعاو فرحدينا انت سان كسو قبل قبينينا كاميرو مانكين وحو هاي عاو السحاب ساو جيدين وحان جوغني لبض السر ودير ماليسيا KLCC على دها الحمد لله فور ايفرتين دمانتن اد وما سنتهين انت سبسكرايب كي سو دهدي اي انت ان سو دهين او محل دهاي فيديو يلكي داودان دمان وحايدين لي هاي غوشان اني مانت ايغارسيسين فرحدا مانت ان لسو كوبي كرن اني مدخينا لوو هلي الحمد لله سو so marka finish waaye wa soo dhameeyay hadda gurigeena u socona wallahi aad ma khayaasi kara farxadeeda caawa aad oo faraxsanahay ma sha Allah tabaarakallah in marka insha Allah next video wuxuu noqdoona di al yiraahdo hadii aad Instagram qabtid ama Snapchat ay ku soo qor Snapchat keyga wuxuu ku qoran yahay page ka ugu horeeya marka soo gashid in YouTube keyga marka soo gadid oo soo gashido adna channel ku qoran yahay Instagram keyga ma hay ku qoran tahay adna hena 123y insha Allah ay ku soo qor hada jeceshahay in YouTube keyga aan kuugu cazuumo insha Allah hambalyada ma hay ugu soo dira hadii ilaa yiraahdo next video saasoo noqdoona insha Allah sidaas iyo nabadgelyo tuugsiga nahay hadda ma kamarna ada video ga ku cusubtahay subscribe de